saddex arrimood baan u imid. Waata koowaadee musharaxiintan waxaa laga sharxayaa xisbiga kulmiye, aniguna waxaan ka mid ahay xisbiga kulmiye. Malaa waxaa laga yaabaa dareenkaygii iyo doodaygii iyo damacaygii iyo dudmadaydii inaan kulmiye ka tegey, kama tegina. Welina aragtidayda waan qabaayo, waan ku adkay anoo kulmiye ka mid ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beelaha iyo bulshada raggan soo xulay mudankooda xidhiir badan baa naga dhexeeyay. Waqtiyo adag baan soo wada qaadanay, muxuu ahaayey xurmaanu kala mudannahay. Waqtiyo badan baan ka mid ahaa raggan, taasina waa ta labaad. Ta saddexaad, musharaxiintan afartoodaba waan aqaan, laakiin laba nin si gaaraan saaxiib u nahay.